مهدي محمد وليد خبر دور الشذا كراسة قلها شعب كي برمان ككوي تبانات جمهورية فدرالك الصومالية ايا مانتا كابل لابطي دالكا غراحان عاسمدا وحانا كسو بحي لبح اللبان او ديگان دور الشذا دو اي تهي قبلادو بقوي سومالي لان كراسة خوب لاو بقول سودني تدوب يو خوب لاو بقول سودني سقال او مانتا لغو دورتي عاسمدا وحا كسو كلا بحي مهدي قولد قدر واه ريدو نزاركو حيجين يو بيحي ايمان ايجي دور الشذا قلها شعب كي مانتا ايا بلاو انقون دونتا doorashooyinka golaha shacabka oo muddo dheer ay ka jirtay habacsanaan waxana talaabadan ka falceliyay oo siyaabo kala duwan uga hadlay mas'uuliyiin iyo madax kala duwan ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in la bilaabo doorashada golaha shacabka isagoo xubnaha la doortay u rajeyay inuu ala la garab galo mas'uuliyadda madaxweynihii hore ee dalka mudane xasan sheekh maxmuud ahna musharax madaxweyne oo ka hadlay doorashadan ayaa yiri bilaabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka waa ifafaalo wanaagsan oo rajo u abuureysa shacabka Soomaaliyeed hambalyo ra'iisul wasaare ku xigeen xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed oo ku guuleystay kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka 11aad ee dalka sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dalka mudane Xasan Cali Qeyre oo kamid ah musharaxiinta madaxtinimada ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yiri waxaan ugu hambalyeynayaa xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed iyo xildhibaan Biixi Iimaan Ciga kamid noqoshada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kadib doorashada ka dhacday Muqdisho Daahir Maxamuud Geele oo isagana ka hadlay doorashadan bartiisa Facebookna qoraal soo geliyay waxa uu ku yiri waxaan ku kalsoonahay inay yihiin xildhibaano fahamsan baaxadda iyo muga isbeddelka loo baahan yahay kaalinna ka geysan kara Alleh ha u fududeeyo mas'uuliyadda culus hogamiyaha xisbiga wada jir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo war ka soo saaray doorashada ka bilaabatay dalka gaar ahaan golaha shacabka ayaa sheegay waxaan hambalyo u dirayaa Biixi Iimaan Ciga iyo Mahdi Maxamed Guuleed oo loo doortay inay ka mid noqdaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad waxaan u rajeynayaa in Ilaahay ka yeelo kuwii u adeega danta dalka dadka ay matalaan iyo dowladnimada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa golaha wadatashiga qaran inay daadajiyaan doorashada golaha shacabka si dalka looga saaro mugdiga sharciyad iyo hubanti la'aanta siyaasadeed doorashada kuraasta aqalka sare oo ka kooban 54 kursi ayaa socotay ku dhawaad 4 bil iyadoo wali ay harsan tahay laba xubnood oo galmudug ah waxa la isweydiinayaa xilliga ay qaadan karto doorashada kuraasta golaha shacabka oo ka kooban 275 kursi alxamdulillaahi rabbil caalamiin bisinka ilaahay baynu ku bilaabaynaa kuna bilaawnay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta oo ay tahay 2 November 2021 si rasmi ah inoogu bilowday ku bilaabantay labada kursi ee 239 237 oo aan ku tartamayna aniga iyo xildhibaan Biixi Iimaan kursiga labaad waxaan leeyahay guul baa inoo bilaabantay inaynu maanta furano daah furno iyo furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa Ilaahay idimkiisa inay hadda Soomaaliland ahaan waa noo bilaabantay maanta waanuna wadi doonaa usbuucyada soo socda ilaa 44 kursi ee haray ay dhamaadaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliland ay ama gobollada qoyay ay soo gabagabooban sidoo kale waxaan rajaynayaa inay bilaabmi doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imanaya dowlad goboleedyada kale iyo sidoo kale banaadiriga oo gobolka banaadir ka imanaya si ay noogu soo gabagabowdo doorashada golaha shacabka waxaan u hambalyeynayaa amaanayaana diyaar garowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Soomaaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyay diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo bogaadinayaa una mahadnaqayaa ergadii codkoodana siisay eena dooratay oo nagu aaminay mas-uuliyad culus madaxweynedka baarlamaanka 11aad ee 4 sano ee soo socda waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay waxaan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddo-xileedka soo socda si looga baxo xilliga kala guurka oo mooddo inuu xoogaa daba dheeraado aad iyo aad bay muhiim u tahay
in hay'adaha dawladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan taasina muhiim bay ka dhigaysaa doorashadu inay waqtigeeda ku dhacdo guud ahaan dalka oo dhan ay ka dhacdo waa idin mahadnaqayaa aad iyo aad baan u mahadsantihiin saxaafadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hanad Cali Guuleed goobjoog Muqdisho